madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa maanta wareegtay madaxweynaha ku magacaabay gudiga agaasimka iyo qabanqaabinta xuska 18ka May. Waxaanu u dhignaa wareegtada uu madaxweynuhu soo saaray sidani: madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliic, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda warfaafinta wacdigelinta iyo dhaqanka, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, duqa caasimadda Hargeysa Soomaaliland Cabdiraxmaan Caydiid Sotelko. Ujeedo magacaabis gudiga agaasimka iyo qabanqaabiska xuska 18ka May waxaa foodaynagu soo haysa xuska sanad guurada 72-aad maalinta qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18ka May, taas oo inoogu baahan qorshe iyo u diyaargarow, maadaama bulshada Soomaaliland meel kasta ay joogaan ay u dabaaldegayaan xuska 18ka May isla markaana dareenka qaranimo u soo bandhigaya beesha caalamka. Sidaas darteed waxaan mas'uuliyiinta qoraalkan sida tooska u magacaabay gudida heer qaran ee agaasimka qabanqaabinta xuska sanad guurada 72-aad ee maalinta qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18ka May. Haddaba madaxweynuhu waxa uu gudida qabanqaabada ka rajaynayaa in xil weyn iska saari doonaan xuska maalinta 18ka May. Sidoo kale maamulada gobolada iyo degmooyinka waxa uu farayaa gudida gacan buuxda la siiyo gudashada hawshaasi. Xamse Chaam Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.